هلا شركة دبي، شركة أبو على هواي. شكل في عمياء نقدر بقي شركة اسك عادي واي لايك ساس ومحما نني ناقة والدي سنكر نني ناقة مركا وحي كل شيء هدي اسبوع سلام إني هل بل تلحيس هذا يعني دبي قال لي اسبوع سلام كبعد قبل يا وحي كتري بلنتي عادي قاعد اوفي ina keenu yiri dubay laadi marka maal maal ma xakamayd abu dubay ayo dhax maraayo ay waxa arkay timajir carab ah timajirahi ay kareen labadoodu waxayna ku dhahayn labadeenaba naga xeer inta astaghfirullah jira qorna tinta waa badan tahay xeera markaas ay waxay ku dhahayn midii socdaal lagu kari waayay inu iska xeero labadoodii waa la cararo waa laga xeeray meesha lacagta lagu qaaday markii ay tageen ninkii timaha ka xiraa wuxuu dhahay gabadha waxaa ka qaadaa $200 ninkan waxaa ka qaadaa $100 ninki waa xanaaqe xoodha naagteeda anaaba katin badan se iga lacag badnaa kartaa carabka waa soo booda istajuudha waa saxdaa katin badan laakiin oo dha iga markii lagu xiraayo meel cuskado aa leedahay iimaanka been misbaaxe waa ilaaw sheekasaas ma uxmed laakiin wuxuu dhahay markii loo xiraayo meel cuskado ma lahan oo dhahay ee waa sabiibax